hawlgalka amisoome ee Soomaaliya wuxuu si rasmi ah u shaaciyay inuu dhamaanayo hawlgalku marka ay dhamaato bishan aynu ku jirno ee Maarj waa 15 sano kadib markii la bilaabay hawlgalka amisoome ee gudaha Soomaaliya kaasoo ah hawlgal nabad ilaalineed oo ay bilaabeen midowga Afrika iyadoo golaha amniga ee qaramada midoobayna uu ansixiyay waxayna taageero maalgelineed ka helayeen midowga Yurub iyo qaramada midoobay 13 bishan Maarj ayuu hawlgalku si rasmi ah u dhamaan doonaa sida ay waray soo saartay ku sheegtay Amisom marka uu dhamaado hawlgalkani Soomaaliya iyo midowga Afrika waxay si rasmi ah u bilaabi doonaan hawlgalka Atmis oo lagu beddelayo hawlgalka Amisom waana hawlgal kale oo nabad ilaalin ah balse ka duwan kan Amisom Atmis wuxuu kaga duwan yahay Amisom waa hawlgal ku meel gaar ah waxaa wada fulinta iska leh dawladda Soomaaliya iyo amarsiinta hawlgallada halka Amisom aanay dawladda Soomaaliya wax faragelin ah ku lahayn midowga Yurub ayaa mar kale sii taageeri doona hawlgalkan iyadoo lacagta ugu badan ay ka bixi doonto Soomaaliya waxaa ku sugan 20,000 oo askar shisheeye ah iyadoo sanad walba ciidamadaas la kordhinayay qaarkoodna la beddelayay 15 sano kadib Amisom waxay Soomaaliya ka bixi doontaa iyada oo aan la weyqin awoodda Al-Shabaab inkastoo caasimadda laga saaray iyo magaalooyin kale oo muhiim ah sida Kismaayo sanadka 2023 oo ah sanadka dambe ayaa loo asteeyay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan ammaanka dalkooda waxaana hawlgalkan cusubi uu haystaa hal sano oo keli ah Khadar Haybe Saab TV Qoonmaal Islaam e-Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.